xildhibaan Ilhan Umar ayaa wajahay sacadaad siyaasadeed oo kaga imanaya Mareykanka gudihiisa iyadoo lagu baaqayay inay casisho kadib markay khudbaday jeedisa ku sheegtay in dalkeeda koobaad yahay Soomaaliya kana horeeyo wax kasto kale. Ilhan Umar oo khudbad u jeedinaysa Soomaalida gobolka Minnesota ayaa sidoo kale sheegtay inay intay joogto golaha Kongareska Mareykanka ay u shaqeynayso danaha Soomaaliya. arintaas oo soo jiiday eedeymo iyo wajigaba ay kala kulantay siyaasiyiinta iyo dadweynaha Mareykanka iyaga oo ku eedeeyay inaanay dalka Mareykanka siin mudnaanta koobaad iyo talabaad midna. Bara saabka gobolka Florida Ron DeSantis ayaa isagu ka soo fogaadayba halka isagoo ku baaqeen xilka Kongareska laga xayuubiyo dhalashada Mareykanka laga qaado islamarkaana laga mustaafuriyo dalkaasi. hadalladan ayaa kuwii ugu adkaa ee lagaga soo horjeedo Ilhan Umar oo maalmihii la soo dhaafay ay ka soo baxeen hadallo meel kaga dhacaya qarnimada dalka ay soo gashay iyadoo qaxoontiya wax ku baratay sidoo kalena ka qabatay xilka xubin ka tirsan Kongareska. siyaasiinta Mareykanka ayaa sidoo kale ku eedeeyay Ilhan Umar inaanay daacad ka ahayn xilka u haysay dadweynaha Mareykanka. hogaamiyaha aqlabiyada aqalka Kongareska oo isna laga soo doorto gobolka Minnesota oo kasoo galay xisbiga Jamhuuriga ayaa ku soo qoray bartiisa egas in hadallada ka soo yeedhay Ilhan Umar ay yihiin durbaaxo wajiga kaga dhacday dadka reer Minnesota ee loo doortay inuu adeegto, sidoo kalena ay xadgudub toos ah ku yihiin dhaartii ay u dhaartay xafiiska. Tom Emmer ayaa sidoo kale sheegay inaan la aqbali karin in qof ay afkiisa ka soo baxayaan hadallo muujinaya nacaybka uu qabo Mareykanka inuu xil siyahayo, isagoo waraaq u qoray gundiga anshaxa ee aqalka Kongareska kuna baaqay in baaritaan lagu sameeyo halka ay salka ku hayaan hadallada ka soo yeedhay Ilhan Umar. wiilka u dhalay madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump Jr. ayaa isna si carala uga hadlay hadalka Ilhan Umar, isagoo ku eedeeyay inaanu dalka Mareykanku xataa ugu jirin kaalinta saddexaad hadalkeedii oo dhanna aanu kubaba jirin. xildhibaan Ilhan Umar ayaa lagu eedeeyay khaayin wadanimo iyadoo loogu baaqay in Kongareska laga saaro. arrinta u weyna lagu haystaana tahay inay sheegtay in dalka mudnaanta koobaad uu yahay Soomaaliya balse aanu ahayn Mareykanka. Ilhan Umar ayaa u sheegtay dadka Soomaaliya ka soo jeeda ee ku nool Minnesota inay Kongareska Mareykanka u joogto sidii ay u ilaalin lahayd danaha Soomaaliya iyo in dowladda Mareykanku Soomaaliya u qaban doonto waxay Soomaalidu furto inay u qabato. arrintaas oo ay kala kulantay dhaleecayn weyn kadib markii muuqaalkeeda si weyn loogu baahiyay baraha bulshada isagoo loo tarjumay afka Ingiriisida. qaar ka mid ah siyaasiyiinta Mareykanka ayaa sidoo kale Ilhan ku eedeeyay inay wacad ku martay inay ilaalin doonto xuduudaha Soomaaliya iyadoo xuduudihii Mareykanka ay ka soo gelayaan kumanaan tahriibiyaal sharci darro ah oo khatar ku ah amniga Mareykanka. geesta kale wasiir kuxigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Rooda Cilmi ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda egas ee hore loo oran jiray Twitter waxay wax lala yaabo ku tilmaantay hadallada Ilhan Umar oo ka tirsan Kongareska Mareykanka ay meel fagaaro ah ka jeedisay iyadoo intaa raacisay in muuqadda ay ku hadashay ay ahayd mid aan ku habboonayn shaqada ay hayso iyo dadweynaha ay matasho midna. wasiirku waxay sheegtay in hadallada Ilhan Umar ay ka madhnaayeen qiyamka guud isla markaana ay daaha ka rogeen faham la'aanteeda ku saabsan xaqiiqooyinka aasaasiga ah.